kulan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tabco oo tanaad oo ah barnaamij toddobaadle ah isla markaana fiidnimo walba oo ay jimco soo galayso khamiisna ay sii tagayso aad kala socotaan warbaahinta city barnaamijka tabco oo tanaad ee warbaahinta city sida aad markaasi uga barateenba toddobaad walba beer ayaan booqanaa oo markaasi waxaan idinkaga soo tabinaa hadba khudaaraha kala duwan ee ay markaasi isticmaalaan bulshada soomaaliyeed haba ugu badnaatee caasimada dalka ee muqdisho barnaamijka tabco oo tanaad ee warbaahinta city waxaan toddobaadkan markaasi diiradda ku saari doonaa amaba ku eegi doonaa waa markaasi bataati oo aad wada taqaanaan isla markaana muddo badan aad cuni jirtay balse maanta waxaad arki doontaa caawa niraahdii sida loo tabco bataatiga iyo markaasi sida loo abuuro waqtiga ku baxo iyo markaasi juhdiga markaas qofka beeralayda uu ku bixiyo sidaad aragtaanba barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah oo markaasi aan ku soo dhabaynaynaa isaga markaasi magaciisa iyo markaa noloshiisa idiska kii barin doona soo dhowo bal magacaaga noogu bilaaw magacaygu waa maxamuud ibraahim axmed maxamuud ibraahim axmed bal hadda sida aan aragno howl ayaad ku guda jirtaa oo markaasi howshaani maxay tahay wallaahi howl oo maaragtay oo tabakal ee waane oo maaragtay dhulkan oo iskaga beeranaysa xaw oo maaragtay bataati oo haddeer un faagaayo sax oo maaragtay haddeer maaragtay un rabo haddeer nis ilaahay wax iga siiyo qaar wax waa ka helaa qaarna maaragtay sawaa laga waayaa kuleetabo waa gartay oo markaasi hadda bataatiyani bataatiga sida aan aragno oo dhuulka ayaad qodaysaa oo markaasi waqti bal inta aan intaasi u gudagalin bal waxaad nooga soo bilowdaa aasaaska amaba meesha uu ka soo bilaabmay bataatiga iyo sida markaasi loo abuuro markiisi hore iyo yacni mamiraba mise kaleenta waa wax markaa isaga soo bax miri ma aha wax waayo wax haddeer hadda caleentaan ujeeda caleentan waa bataatiga waa sax abaanta maleena hadda caleentaas u jeedid hadday gabol yarka soo goysid oo dhulka dhinaca ka gelisid maarata oo meel yar banaanku soo dhigtid bataatiga waa u noqonayaa yacni caleentan aan aragno ayaanyani haddaad caleentaad jab ka soo gooyo oo micnaa dhulka ku talaalo amaba ku abuuro oo wax yar banaanka aan usoo saaro bataata isu bedelaysaa haya bal caleenta marka hore iyadu intay ka timaadaa amaba intay ka soo aslantaaba caleenta markeeda hore aniga dabagalkaas masii suubinin saaxiibo mirihiisa xataa weli ma aan arkin bas aniga bataatiga sax laakiin sidii aan ku bartay saaqaas inaa dhulka la gelinaayo mise haddii la rabo caleenta maaragtay macnaa dhulka la gelinaayo kadibna haa kadibna sidii ayuu xidad ayuu ku joogsanaya xidadaas ayaa bataati noqonayaa waan gartay marka hadda bataatiga marka hore ma halkan ayaad ku abuurtay amaba caleenta aad gelisay mise yacni meelahaas aad ku abuurtay oo ay soo saaqday ilaa inta iyadaa timaaday waa geli halkaana waa geli halkaasna waa geli micnaa waana soo saaqday baasha micnaa tan soo saaqdan sidan waa la yeeli karaa micnaa iyadoo soo saaqday intoo lagu sii qaban karaayo sax tan laakiin mid aniga aan geli waa okay marka tan hadda adigaa gelisay bal iyaduma waxaa jirta bataatiga waqti uu markaasi yacni loogu talagalay amaba uu ku soo bislaado oo markaasi ku soo baxo waa adiga dhanba saddex bil waayo saddex birina maarata waa ku joogsanayaa saddex bilna waa ku bislaanayaa sax waa sida waa gartaad ii qaba geedka laba kadhee bataati inaa ka soo saara rabaa yacni ilan bataati oo micnaha inta badan waad cunteen amaba waa isticmaasheen laakiin soo saarka bataatiga inta badan micnaha waa arki doonaa walu haddaan ka soo saari doonaa bal haynu isla eegno yacni bataatiga isagu marka meel walba ma ku jiraa mise waa nasiib oo yacni meesha sax waa gartay hadda ilaa iyo intee markaasi uu ku beeran yahay ilaa meelaha ma gaara mise meelahan oo kale waa ku jiraya saaxib oo kale iyo maaragtay uu ku jiryahay sax aye ka waran bal hadda haddaan yacni si xoog ugu dhufto baalka miyuu jabaya yani bataatiga mise yaay waxaa yacni isleeyahay bataatiga yacni maadaama hadda aan arkoonin uu dhulka ku jiro markaasina aan markaasi doonaya inaan ka soo saaro dhulkii wax yar
وهول يعني مركز الشقق هذا أبا هنرنتي أو وقت بدن لقوا بحية دتك أنت بدن بتاتي يعني وحي أركان إسقى ومركز السوق يا لا أما بوي إبسدان لكن ما أركن سيدا مركز لا أبو را أما با وقت قال أو كبحه إن يا لا علم ملاقي يا بابل بيها سيدا إسقى هنا يبتاتي يعني بيها روب كمركز زائد أسو بتان وإسقى إنه سيدا نقول كو جرا بيها ك كرمران محل ذكرى والله وحو عمر هاي وبيها وباهنيه صح هكذا مركب بيو هدي كبتاني هدي كوي رادن هدي كوي رادن واو كثير كان أسيني لكن يعني أسيق بيو وما باهنا با انت بدن ومكو او ما يعني مو دمنا سيدا خضارها كلي ما ايه صح بيها ومو دمنا يوم عارفي واو كثير حسنا بو اقرت هكي اتعار وان قرن مركا هدا ان أصاب نصيب سعداء يعني بل مجرتا وقت يوم مركز أديجا إن هتصير نقلات وابورتي إسلام مركز ماشي أم بوسوب بحواي يا ما يا ما يا ما يقول ما أركن صح معنا أنت أنا كذا بتاعنا يا سيقو نحن هنصفي عن كل هذا مو بيرن لكن هذا هنصفي عن بيرن تانك ساوي دو قالي هذا بلاو دي عن غوردو ها غوردو عن قالي لكن هذا بيلو مي بيرن لكن هذا اوكي واي ادرك واو دي قلي صح نرجع كل واحد او يسقو مركا فائده ولي هسي فائده ولي صح مركا هذا ان فائده يعني هذا بتاتي قبل مركا سوخه ان كهدلنا انت بدن يعني اسقو مكوبتنا ان سوخه او اادو او يريا بل مركا وقتيدا او كوسو اادو اما با ان سيف عن لو ابورو اما دك استعمال دك وقت ولبو استعمال لكن وقتيدا او بدن يحي بل هذا نو شرعده وقتي اسو برن يا وقتي قرحيدك صح سيدا هذا مارسو كلان كوغو دجرن وقتي اسو كلا هيل تانكي سو يو بدن يحي سو هلي كوليلا يعني وقت كان هذا أن كوجو دجرنه ومركز سيزايت ووبحة أما بسوخة يملاس لجهلا. هاكيد. سا أنت كهرباء سبل يعني أما أنت كدم بس سيدا الروبب كيو كلا محل ده كرا. دلقة كلا دلقة كلا معنا أسي وحكم الله دلقة كلا واي. صح. وقتي غبوة هاسي وحكم الله لكن ولا غرو يا كلا لها وف يقدر لا. وأنا قلت مركز هذا بتاتي جوا وح مركز حيل حيل يدا يعني كلا لك مركز إن سوى نقصان أود الله ما بصوبها إن ولو ولي مركزي واحد كوجو دجرنا برامج كتبوا تناد واحد سوقي نبتات مركزي هل كان إن كسر صارنا بل لما أجا إنه كسر بحيو إن كله لكن ونصيب علي أيو لي هاي مركزي أو إسقوا هذا مشي كرمش وكو أبوري ما هنسيد هذا أنا أرجع إن خضارو كله دونا هل كان كبرن مركا واي انو موقدان لكن بتاتيغو اسغا سداسي اوما موقدا او مركاسي وا واخ ان لا اركينين وان سوغي دونا مركا انت واخ نوغا سو بخايو ملها تعبتي ساسفي عن لو تعب معنا وحو سان يهمان معنا هذا بقلم اسي حقي سي لو مسمينو حوق لما سار حوق لما سار معناها واغرتي اسكي خبص لي ايد لا انت اصل لو في رسد ما حتى كهذا يعني واتجاب او كلي معناها تجاب كلي لي واغرتي بل هذا كبعد ما لقى يابا يعني انها تي سي كورديسو او ان من صح هذا سدا او جرى واغرتي سيدا نو شيكتي ان سدح بل ومعناها سدح بل مركا علينتا دولك مركاسي بل علينتا كورن هذا يدو ضم معنا أن وضع جي يدور كم بعار أن قوة الشباب مية يسود لنا كرتان. أكيد وعكو جا كرتان مركو دلق أو خوب سلا هذا ما أرتي. وعكو جا كرتان معنا عجار كتوجد فيت أيو كنا. صح. فيت ذات مركا أرتو دلق هوس كجر هو بسلا دي. يقولي سوا. معنا علامة لقو كرتو مركو بسلا ده. مركو بسلا ده. صح. وعلامة لقو كرتو. فيت ذات سو قرني سه. بل هذا في دين أي صوت على التكوّر إن سجنه مركزي بسلانين بل أنتوا يعني بسلانين سيدا نشخد ويلان كرا سيجو بسلانين هذا يعني أنا عرضي كخ أنا بمعرفي بدو كذا لا ما يعني فرق ما دلو صح دولكو كذا لا دولكو كذا لا يعني أيه وأقرت فرو أذيع أسيجا هوس في كجرا سيدو إنه دياريا إنه عجاريا وعشي دي سن كرا لقاسينا يا مركو في تينو معنا إنه بسلادي أوعا كرتا مركز صح
معناها فيدو كاني دلقات اوكي وماشي تقل قرتاي وا قرتي بلاد واحد نسوقنا ولي انا مركز بطاطي ورك دور انا سو صار نصح بيال خبي هي وري اي برامج كتبعو تنات اي ورباهين تسيتي مركز سي توسه او لا سوتان waxaan wada idin kale nahay dhamaantiinba habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba markaas muuqaygu idin kugu soo gaarayo barnaamijkan tabco oo tanaad todobaadkiiba xilligan oo kale aad markaas kala socotaan warbaahinta city waxaan halkan idin kala socodsiya anigu Abuukar Cali Cadaawe ah barnaamijka todobaadkan waxa markaas diirada ku saarayna ama ba ku eegayna sida aad aragtaan ba waa batatiga oo markaas in badan aad isticmaashay isla markaana bisbaas aad ku kor cuntay in bisbaaska uu inuu soo socdo isaguna markaas sida loo tabco iyo markaas sida loo abuuro barnaamijyadeena kale ayaan ku eegi doonaa balse todobaadkan waxa uu marka barnaamijka uu ku aadan yahay waa batatiga atiyad agart balada in miyaad macnaha in hadda bataatiga aan joojisay mise yacni wax inta hadda wax badan aan fashay sidaan arko afiyaad weelitaan macnaha wax sidaasi u badan oo bataati ah kama soo bixin afiyaad waa gartay bal maxaa isdhihi karta hadda adigu waa nahay tawakkal ee waa ebelkiisa horo meesha qab oo asiga loogu talagalay looma gelinay waa gartay macnaha waxaa loo geli asiga isfahankiisa macnaha in isbax dheef leeyahay in isbax soo saar leheen kala aragtidiisa haddana kuli aragti darteeda le waa inta u jira maana alaabta kale oo israacsan waa tan kirtaan yar maartay sax okay waa dhibka inta aan ka miray inta ma ka mar leheen yani waqtiga xagga de ahalad si wanaagsan u soo bixi lahaa soo bixi lahaa sax maantaas laakiin waxa waa kitijaabo oo kaliya oo wax yar ayaad ku beertay oo markaasi ha hal meel oo wax uu ku suri le waaye sax ha isagii si saaqay oo macnaha ila intan ha meela asig malagsiis daba shaqeynimbo bal in isagu bataatiga ma waxaa jira daawooyin sida yaanyada oo kale loo buufiyo oo hakiyad maye bal daawada waxyaanka waxyaalaha ka dilaayo ayaa eh meela waa waxyaalaha cayaanka ma aragtay waxyaalo cunaya jiro oo ma aragtay oo dhirta oo ma aragtay kuwan dilaya ma aragtay ee warshanta ah iyo cagaarisa iyo waxyaalahaas waa leeyahay oo waa lagu shubaa sax baantaadi waxyaalo ma aragtay dhulka oo bajak ka dhigaayo balada in kanoo kale bataatigan marka aan yacni eegno waxaad moodaa yacni in uu markaasi yacni sidaad aragtaanba waa micnaha cayaan ayaa cunay aakiyaad waxaa kamid ee waa faranfar waa faranfar atiyad sah bal faranfarka yani aad uu isticmaala ama uu u jecelaa bataatigaana atiyad yani uu ku tashta safiican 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 waa garti bal marka hadda mid gaar ah aad uu weeyaa si aad yani sidaan aragno ba marka ka waran khasaarada marka cayaankaasi isaga faranfarka ama waxa jirta mana wax meesha looga yaaciyo yani lagu raacdeeyo ama ba daawooyin mamsuum ma la daayadu markaas meesha looga saaro walaa ilaa iyo haddeen aan taas uma hayo haddeen waa kanee mid taa aragnaa si fiican gudud faran badan ayaa meeshaan ku qad yacni bataatiga la abuuray dhan baasiga loo abuuray marka marka hadda bataatiga iyo dhanba faran far ayaa loo abuuray sidaan aragno oo markaas isagu ayaaba iska cunaya haddana xal looma helin weli oo markaas wax isaga lagu raacdeeyo mobalahaaya ayuu leeyahay markaas si fiican si fiican si fiican bal ka waran hadii ay markaas intaan oo kale bataati markaas aad ka u fara badan hadii uu soo dasho bal faranfarka maxaad xal markaas ka sii uga sii gaashamaneysa waa ina meeshu oo ku jiro laaga daba galo sax asay dhulka in gaaban waaga jiro wax ka soo fardhin u hayo Soomaaha inta wax baabeena ilaa halkaas meel uu jiro waa ina la qodo yacni hadda godkan uu ku jiraa marka godka ilaa iyo inta uu ka degan yahay ayaa la qodaya haa waa la badilaynayaa sax waa laga daba tagaa meesha hadii lagu qabto waa inaa meesha lagu dilo aye waa hadii la qawayn waa inaa meesha lagu duugo oo lagu sii minaas oo lagu ogaado meesha fak ka soo siiyo oo sidii maartay oo wax oo maartay hub oo loo dhifto sax waran iyo waxyaalaha xataa maartay hadii loo gaaro mina xal kale ma leeyo xal kale uma hayn walaalo waa mina yani xawiyaan markaas aad u dib badan faranfar waad wada taqaanaan sida ay la tahay oo in badan waad aragteen yani meelaha duhur yani markaas beeraha oo kale ayuu aad ugu fara badan yahay saaxiibyaal marka faranfarka xal looguma hayo bataatiga ayaa markaas uu leeyahay walaal xal kale waa la gaari doonaa
marka hadda bataatiga ayaan horey u gudagalinaa iyo markaasi qaybaha kale ee inoo harsan inaan dhulka ka soo saarno ayaan isku dayaynaa inta aan barnaamijkan ku guda jirno bal haddaa wax yar ii dhiibta ka waran intaan marka isku dayo yacni bataati awal uma soo saarin amaba horey micnaa dhul ma ugu falin laakiin waxaan isku dayayaa inaan markaasi hadda aan yacni wax walba isku daygu waa muhiim inaan bataati badan soo saara rajena bismillah inaan sii diyaarsanayd awalo hadda meesha ku jir ma qiyaasi karno laakiin waa iska nasiibsana inaan nasiibkeena ayaan tijaabinayna waa arkayna awalo wax nooga soo baxo awalo bataatiga uu markaasi isagu aada u dhibaato badan yahay sidaad aragtaanba marka waqti fara badan ayaa ku baxay beeraleydan dhibaato ay ku qabaan walo marka xal kale in loo raadiya rajaynaya sax beeraleyd markaad tihiin bal ka warama hadda sidaan oo kale markaad u daashaan yacni khudaartan adigoo dhulkii sidaan u falay isla markaan aad wax ka waayso aadna aad u daashid qoraxduna ay kulashaa bal ka waran dareenkaada sidau noqon karaa miyaad markaasi ka caroon lahayd oo bataati dhanba ma iska dhaaftaa niidaaleed mase ka waran waa hadda dad qaarkooda nuucaas waan oo hadda ku sheegi macnaha waa noqday waa laga xanaaqay dad badan oo hadda beer nuucaas oga xanaaqay waa jiraan sax laakiin beer lagama xanaaqo waa garta nmtaadi yacni beer micnaha ada walaajawayso weelaan sifana si aada ugu jiro filaa intaas ku jira waa la fahmaa calaamad male aan ku garano marka walo haddee ahaanahay sida yaayadoo kale hadda waa aragnaa yaa marka sida yaayadoo kale haddii uu markaasi ahala waqtiga iska duran laheen si micnaha raaxa leh laakiin bataatiga waa hoola u baahan yahay inta badan gabdhaha leeleefooga iyo bajiida in badan way ku cunan gabdhaha laakiin hadda micnaha waxaa loo baahan yahay sida loosoo saaray iyo dhibaatada beeraleyda ay ka soo maraan inaan isla wada aragno oo marka inaan dabagalno waa lagu qasban yahay jiridan oo muuqda waa su dhawiya ila tahay dabcan bataatiga waa wax aad u adag ayaan dhihi karaa micnaha marka waxyaalo u baahan dabagal aad iyo aad u weyn bal bulshada ku daawanaya bataatiga mal maxaad uga baaqi lahayd ama beeraleyda kale ee iyagu marka hadda dabcin amaba abuurin bataatigan iyo markaa faa'iidooyinkiisa daad uga warbixisa ka waran aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay inaan faa'iidooyinka si fiican aan u sii wilubi sax waa dad walaalo muslim ah oo hunguri doonay soo maaha si wanaagsan wallaahi bilaa si fiican oo ugu daawaca saaxib marka waxaad bataatiga in yacni la sii kordhiyo amaba sida khudaaraha kale loo abuuro oo kale minaha ku boorin lahay dadka ama ma ugu baaqi lahayd mise waa uu dhib badan yahay ayaad leedahay oo minaha dadka bataati abuuro iska daya wallahi saaxoos u dhib badan yahay nia waxsoosaartiisa kule aan waa iqanci sax yacni dhib walba dheefa ka dambeysa la daha marka aad iyo aad marka isagu dhibaatada laga maraya hadow minaha deeftiisu waa uu leeyahay aad leedahay oo aad iyo aad haddaa dhibka afiirinayna sax ase uun dhibkiisa ma horeysidi anigoo kale ada aala waqtigaa mar kale ma abuuraa deegan waa hagaag saax biyaal sidaad markaasi la socotaanba amaba weli aad naga daawanaysaan micnaha meeshii hore amaba goobtii hore aan isku daynay inaan bataatiga ka soo saarno walow waa aan markaasi ku guuldareysanay oo markaasi wax waa laga waayey markaan waxaan isku dayaynaa meelo kale uu markaasi isagu bataatigu ku abuuran yahay inaan eegno amaba markaasi aan bataati kale ka soo saarno sidaad aragtaanba hadda walow howlo kale aan ku guda jirnaa hadda bal maxaa haysaa oo caleentaanse maxaa loo jafayaa
يعني ماشي ومارت بطاطي وكجرو يعني دول كان علين ثان بطاطي يا دول كهوك جرو صح علين ثان يدي ولقي شفنا بطاطي أصله ما ترى ملوتين كرو صح هنا دول كلو علين تلاقي خذ أو كتب دول كلو خذ أو كتب لقى ثوب يحيو يعني أنت علينا فليسا مركز الدمام مركز فلنو هذا كبعد دول كسي خذيسا كبعد يا مركز بطاطي وصوب أو بطاطي صوبها وقرن نوت مركاش ورتو وحير وحبر تغمار يادير لقيت كما معنا انت مثل هي يادير وحكو صح لا عرفنا يادير معنا ما انا يادير ما هاي قدام مزود الحين بو وهذا هذا يعني مثل كان يلم بس لاني ما اسيبه مركا مسوا اوكي لا لا يلا اوكي صح لكن وقتك يسويل لما لما قاري وقتك يسويل لما قاري ايه اتي ات مرة دي بحيدة دي سان وكل اجتماع ارتبالكو وفي القري مرة دي بحيدة دا اتكي اتفو هذو بحيدة دا هبالك اهر اذيك اوهي هبا صح مربو اتين في سوا قاري لكن هذو دجل عيوه ايه مرة سويل بو قالو جراجلو بشلاشو يسو لما قاري صح marka hadda waxaan markaas suugeyna inaan caleentaan micnaa meesha ka qaadno oo markaas bataatiga inaan soo saarno aragna yaani markaas la socon doontaan in ila ay caleentaan markaas ka gurno walo bataati ma arki doono haya la leeyahay ah bataatiga hol waa yaa dii karamad ya atiyad atiyad adigu wadaa taado ama baad u carooto bataati aad waato Okay. Okay. انت بدن يعني بتاتي عنو اما بتاتي وهاد عنتي لكن ما انت او شي ساركي دونتا او مركز يا دواتد لغا سمر يا روما كابتن مرقش وا غرت هاد رواتني علامه انت يا لين فادي كراي صح وين سادي مركادي مالنا كبلاوينا خدو مركز بتاتي متك اركو كلي اه في صبران الى هذا حوقه معنا علينت ماشي غورد ولا غوري او مو مخدا بتاتي سيده عرفتها مره صاحبي قال ان لسه على معنا بتات جبسنا مره ورك اصيا يا وباهم بقول معنا ماشي صد نكتب كذا مارتي معنا اقول لك سو بس يا ثروه سيده ادوك ودت مارتي صح معنا سيو مارتي عادي ما لا بطاطي بنا انت بدن وات اركتي ورغاسي ادق وات عنتي ومركا ان بيو سارتو دبكا وات كوليسي كدبنا وات مركاسي بسباسي وكشوبتي لكن دباتد لغا سو مرو وات دباتد مركاسي اد ودا كان دهي كرا مركاسي بطاطيغا دباتا لغا سو مرا ولو اصل زعنا قيبه كلا ان مركاسي في ليا ان سو سارو هلكان مركا saab maan fiiri marka hadeer waa dalaga waa midna waa bixinaysa horta midna macnaha hadeer uu beerinyaa uu soo dhalinaya waa midkan hadeer uu soo dhalinaya mabaantaadi marka hada sida ku wada ka waran miya jibinaya mise ama waska aaminta laakiin mid hada soo bixisay oo kala maartay gobol kala ba meesha aga soo tagtay marka oqon oo waxay u baahan tahay خبرتي يعني او خبرته باهمبو وركلا ابو ركيسي بحس لغا سطل صفيان مره دوك دوك منو معنا واسك دب بدن يحي سو صار مركل ما سو صار كرا لكن انا كمري سا واخ عروا معنا مره دي ارتتنا ارتدك وقبتت وا لا لا روش اختار قد شوف لا هو حير ان اي ديبتو اسكو داي لكن انا اللي بدا اساس من جيب بان لك هو قال اسكو سو صار اسكو داي لا يعني ولك واكل وحول بشك عرب صح ولك وحول بقول قاف وباهي هاي المرتب دلقا الهدير انت بواك بخلا علي صح انا ما عرفتي دلقا لو كيا لو هدير لبيري وصوب بحين marka dalgaano kaliya hadeer waa iska hunguriyo ma aragtay waa soo dhaw waa bislaad sax marka
marka hadda ilaa iyo saddex bil ayuu halkan ku yaalay oo markaasi u abuurnaa sidaad adaa inoogu dhawaajisayba oo fiican. Saddex bil ka hor micnaha lama isticmaali karo ama ma sugaysid? Saddex bil hadda adiga bisha afaraad waa ku cunaysaan. Sax. Saddex bil isaga markaasi ku gartay sida qurux badan usoo bixiya sabiidka wax garaafa ma gaarsiinin lag adiga ku mid badan garaafa u badan waa minaa khibrad waa xitaa minaa bixiska bataatiga isagu xitaa hool ayuu u baahan yahay marka laga soo tago inaad abuurto inaad markaasi saddex bil aad sugto oo marka waa wax marka isagu hool badan u baahan ayaan dhihi karaa sidaad aragtaanba amaba anigana aan arko. Marka bataatiga asxaabta iyagu jecel cunowgiisa waxaan dhihi lahaa markaasi bataatiga isku day inaad abuurato oo markaasi dhibaatada iyo waqtiga ku baxa sidaad aragtaanba markaasi isku day inaad yacni wax soo saarataan. Mid aad u bacdaa geedka saddex bil waa kuwa la tahay waayo ilaan kuwan waa bacdaa hal mar ayaa la isla geliyey ayaa la leeyahay markaa mid kan ka sii weynaada ku jiraa laga yaaba waa gartay bal sababtu maxay tahay la leeyahay ilaan maadaama iyagoo dhan hal mar laysla abuuray haddana mid yar iyo mid weyn waa abood kale oo ilaahay markaasi leeyahay. Sax. Marka wax qaloocan iyo wax toosan waa arkaysaa. Waa gartaa hadda midkaada kale qaloocan yahay. Waa qaloocan yahay. Markaasi afara sambuuska iyo bataat lele fogol oo dhex daray waa micnaha. Mafahant. Midkan waa midkii marka isagu sida bisha Ramadaan oo kale la isticmaalayo hadda fooda ina soo haysa oo yacni inta micnaha la jarjaro sokorti iyo wixii lagu daraayo kadibna micnaha la cunaayo micnaha qaxwada lagu cabaayo bataati waa soo dhadhaw yahay ramadaanna waa uu markaasi fooda ina soo heeya saaxiibayaal marka waxaan bal ka baran bisha ramadaan bataatiga iyo markaas dhanka suuqa hadaan eegno iyo socodkiisa maasha allah waa dhanka maalmaha oo ramadaanka ee bisha ramadaan micnaha bataatiga iyo maaragtay mooska iyo cambaha iyo qiimo ayuu leeyahay. Sax. Ha aragto sida basasha iyo kale. Sida basasha iyo kale basbaaska iyo kale iyo waxa lagu isticmaalka badan bishaasi khudaarta oo u socod badan. Sax. Marka bal bisha Ramadaan inta lagu guda jiro hadda khudaarta waqtigan yacni qiimaha la iibiyo iyo bishaasi ma isku qiimo baa mise waa ay kala markaasi sareeyaan? wallaahi waa kala qiimo sareeya boqolkiiba boqol markaas micnaha qiimo ayuu leeyahay sax waa bisha ramadaan waa garta oo qiimihiisuna waa zaa'id micnaha qiimo zaa'id waa sax si fiican marka yacni maalmaha kale waa uu ka lacag badan yahay amaba waa uu markaasi ka suuqa wanaagsan yahay aad leedahay maalmaha kale waa ka suuq wanaagsan yahay maana ka lacag badan yahay waa garta bal sababtu waxay tahay bilaha kale markaasi isagu rakhiis uu u yahay ama bisha ramadaan markaasi khaali uu u yahay bal sababtaasi micnaha bisha ramadaan ayuu socodkiisa micnaha ayuu badanyahay micnaha isticmaalkiisa micnaha sax bisha ramadaan micnaha dalagaas isticmaalkiisa zaa'id ah dalagyada yacni sida khudaarta oo kale iyo waa garta oo maaragtay bataatiga oo kale iyo mooska oo kale iyo basbaaska oo kale iyo waa bil ramadaan waxbay ku leeyihiin mooska iyo bishaasa ugu qiimo badan oo marka bal bisha ramadaan oo kale markaan rabo khudaarahaasi ilaa iyo markaasi goormaa tabca amaba abuurta waa adiga waa bil oo adiga oo inaa loola fiirsado rabto cabir waa ad waxyaal oo rabto inaa adiga maaragtay saddex bil waa dalag hadda saddex bil uu ku imaanayaa inta badan inta badan micnaa waxyaalahan oo dhan saddex bil le waa sax marka hadda boos bukeeriya noo muuqdo isagu markaasi bisha ramadaanna fooda waa ina soo haysaa bal mooska hadda ilaa bisha ramadaan malaga yaaba inaa la isticmaalo maya malaga yaabo marka bisha ramadaan oo la isticmaalayo wuxuu adiga ku aadan yahay markuu saaran yahay moos ma noo muuqdo micnaha wax laa jeeda malaab micnaha wax ma loo tilmaami karo sax micnaha bishaas hadda waa la cuni karaa ma dhihi karno marka hadda bal ka waran bisha ramadaan hadda moos aad ugu talagashay inaad waa noocan oo kale iyo maaragtay bisha ramadaan waxbay ku leeyihiin sax micnaha waa saaran yihiin
moosku waa dabnoo muuqda marka kuwaasi oo kale hadda bishar badan marka waxaa leedahay uu ku soo aadayaa oo marka suuq waa uu yeelan karaa aad iyo aad aad iyo aad meelaha hadda noocan oo kale iyo bisha ramadaan wax bay ku leeyihiin si fiican waa gartay waa saaraya meelaha sax midka baa saaran oke marka hadda khudaaro kalena waa inuu muuqdaan oo markaas asaasna ugu ma dheereeya aniga kuleey dalaga kuleey maanta laakiin maaragta hadeer kuleey calaamada markaa fiiriyo waa intaa ay nuucas ay keentay sax babaayga xitaa waxaad mudda bisha ramadaan isagu inuu ku jiro khudaaraha marka la isticmaalo markuu saaran yahay waa wilibo hadda midka aada u yaryara hadda kan oo kale micnaha cambahan oo kale hadda micnaha koo alaad wax ka muuqan oo kale cambaha xitaa bisha ramadaan uu ku jiraa cambaha bisha ramadaan gabagabadiisa xataa ina tagaa oo malayna xataa aada u yaryarya micnaha hadda sax kan oo kale micnaha bisha ramadaan waa dhaafa adi dhammaadka maaragtay bal waa tahay marka hadda bataatiga ayaan markaasi jecelnahay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka tabco tanaad ee warbaahinta city ayaan markaan isla soo gaarnay saaxiibayaal barnaamijka toddobaadkan waxa uu markaasi diiradda ku saareynay amaba ku eegeynay sida loo abuuro waa markaasi bataati oo aad marka wada taqaanaan islamarkaana in badan aad isticmaasheen walow waad soo daawateen amaba waad aragteen waqtiga iyo markaasi rafaadka ay beeralayda ka soo maraan bataatiga isla markaadna waxaad jeceshahay marka suuqa la keeno inaad yacni midkan oo kale raqiisaan ku raba haddaado marka isku day hadda maadaama dhibaatadiisa aad aragteen inaad micnaha beeralayda suuqa aad ku dhibin oo micnaha rafaadka iyo markaasi waqtiga ay ku bixiyeen inaad eegtaan barnaamijka tabco tanaad ee warbaahinta city toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa magacaaga hadda nagu celis maxamuud ibraahim axmed baa ladhahay saaxiib maxamuud ibraahim axmed ayaa markaasi barnaamijkan marti noogu ahaa oo isagu in badan kusoo guda jiray markaasi abuurida amaba tabcida bataatigan oo hadda aad markaasi daawanayseen islamarkaana isagu toddobaadkan ayaan markaasi kusoo dhaweynaynay inta aynu markaa dib ugu kulmi doono saaxiibayaal barnaamijka tabco tanaad ee warbaahinta city kiise xigana waa aniga iyo markaasi maxamuud oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Smadafno.